maantay abaarakoodii duurnimo ayaa qof ismiidaamiye ah isku qarxiyay ee jeerada macalin nuur ee gobolka banaadir una dhow isgoyska ex control f gooye ee qaraxaas ayaa reebay dhimashada hal qof oo shacab ah ee qofkii nafti haligaa goobta isku qarxiyay iyo dhaawaca 32 qof oo kaleeto oo goobta kaag dhowaa ee xilliga isqarxiyuhu ismiidaamiyuhu isqarxinayay ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu qasaaraha badiyo ee ilaahay ayaa qasaaraha intaa ku ekeeyay ee dhimashada hal qof oo shacab ahaa qofkii ismiidaamiyaha ahaa iyo 32 qof oo dhaawacyo kala duwanay soo kala gaareen ee sidaasi leeg maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno kiisas kala duwan oo aan si wadar ah hal mar wada hadalno ee 30 May 2020 ayaa la waayey gabar yar oo lagu magacaabo Nafiso Cumar Maxamuud Nafiso Cumar Axmed Cabdullaahi ina hooyo Ruqyo Cabdulqaadir Nuur 10 jir ahayd kuna dhalatay degmada Marka isla markaana ku nool degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir 30 May ayaa la waayey Nafisa baadigoob ay reerkeedu sameeyeen kadib ayaa la helay meydka Nafisa oo ku jirta digsi yaalay gurigooda dhexdiisa 10 June 2020 abaara 7 iyo bar subaxnimo baarista kiiskaas oo ay qayb ka ahaayeen ciidanka booliska Soomaaliya hoggaanka baarista dambiyada CID-da si wada jir ah ay wax uga baariyeen xafiiska xeerarinta guud ee qaranka ayaa loo soo qabtay eedaysanayaal ee la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen kiiskaas baarista oo socota awgeed waxaa gacanta lagu hayaa eedaysanayaasha kala ah eedaysanaha koowaad eedaysanaha labaad oo ka mid ahaa dadka eedaysanayaasha ahaa isla markaana la aaminsan yahay inay si toosa falka ugu lug leeyihiin ee weli waxaa socota baaristii iyadana sidaasi leeg marka baaristu ay soo dhammaato oo aanu ku wareejino garsoorka maxkamadaha awoodda u leh ayaanu sidaasoo kaleeto idinla wadaagi doonaa halka kiiskaas uu ku dhammaaday laakiin waxaan hadda idiin sheegi karnaa in falkii nuucaas ahaa uu dhacay isla markaana loo hayo eedaysanayaasha la rumaysan yahay inay kiiska ku lug leeyihiin sidaasi leeg 4 June 2020 ayaa marxuumad lagu magacaabo marxuumad Salaado Faarax Cali ina hooyo Ifraax Cismaan Jaamac 22 jir ahayd oo ku dhalatay Marka isla markaana deganayd degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaan uu dilay xaas sayigeedii oo lagu magacaabo Bashiir Cali Jaamac ahaana macalin iskuul oo dhigi jiray iskuulka hanti wadaag ee ku yaalla degmada Wardhiigley eedaysanaha sayiga ee marxuumad Salaado oo baxsaday oo isku dayay inuu cadaaladda ka baxsado ayaa weli ku rag joogan ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaanan idinla wadaagi doonaa halka kiiska marxuumad Salaadana uu ku dambeeyo iyo gacan ku dhigista eedaysanaha falka geystay hadduu Ilaahay yiraahdo dhanka kale fariimaha kiisaska noocan oo kaleeta ah markaan ummadda la soo wadaagno waxaa nagu soo laabtay su'aalo weydiin badan oo dadka shacabka ay naga su'aalo weydiinayaan in kiiskii natiijadiisa aynan dib ula wadaagin waxaan rabnaa ummadda inaan gaarsiino kiisasku marka ay dhacaan oo annagu waxaan leenahay qabashadiisa baaristiisa iyo dabagalkiisa kiiska marka aan soo gunaanadno oo baaristiisu ay weji fiican yeelato waxaa lagu wareejiyaa hay-ado kale barkay ma lihin awoodda absolute powerka aan kiiskaas kaligeen ciidanka booliisku ku maamuli karaan ma lihin waxaan kiisaska inta badan sida qaanuunka dalku u yaalla uu qaba la wadaagnaa maxkamadaha awoodda u leh oo garsoorka ugu horreeya halkaas ayaa kiiska natiijadiisii ayay ku soo dhammaataa marka haddii ay lagama maarmaan noqoto in natiijada kiisaska dhaco oo aan ummadda la wadaagno hordhacoodii aan natiijadoodii la wadaagno waxaan insha allah idinla wadaagi doonaa natiijooyinka kiisasku goobta ay ku dambeeyaan waa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu